السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدة أجي دامبا وصاحبكين سيكي ما أنت وحن إسلقي دونا أما أن فلنقين دونا هس عصب ومقع إذا اللي يرادو ملوهايا مقع إيقا قدامبا نوب الله ومرك بليز سبسكرايب سار جانال كيغا حانكا إلوبين إنا تفورة الفنبالاوكا سياد ونقطو داوضاها أغوه ريا ما هتسيني maluhaya jiray maluhaya adiga maluhaya jeelkum ku haya dirta maluhaya jiray maluhaya adiga maluhaya jeelkum ku haya guys yirta maluhaya jiray maluhaya adiga maluhaya jeelkum ku haya reer waa bari waa kacsan yihiin maanta reer waa bari maanta waa kacsan yihiin dirta maluhaya jiray maluhaya adiga maluhaya jeelkum ku haya dirta maluhaya jiray maluhaya adiga maluhaya jeelkum ku haya saaxiibkay maadii qaraabada xitaa waa wataa cid kama soo tagin waxa uu taagan yahay kaaraana laga soo heesay waha inta laga soo xanoo diiday yareemal u haya iwad inaan maanta ma aragtay inaan imaamada ku tuuraaleen waa beri waa u egyihiin heesta ilaa hadda waa iga gadan tahay iwad maadii iwad yaaway maxaan ka yaaway adiga kula yaaway yaaway maxanka yaaway adiga kula yaaway jacaylka yaaway jacaylka yaaway yaaway ba mahdi iwad mahdi iwad yaaway maxanka yaaway adiga kula yaaway jacaylka yaaway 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 maxanka yaaway adiga kula yaaway xarifku wuu camiraya oo funaanad madow wataa ii gadan ba ninkan qaraabadan waa wataa yaa kaala iska arag waa u cimaamadooyin asagana waa isku cimaamadooda jacaylka yaaway iwad abo maade jacaylka yaaway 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 maxanka yaaway adiga kula yaaway jacaylka yaaway xarif jk u egaa maada wuxuu taagan yahay yam yamle asaa dhaa muugta maadi kuwan kale maxaad ula yustaaye yam yamle yurub geeyaad ismoode ya war waa cimaamaday ha ku dhahay maade iyo reer waa beriba waa iga gadantaa heestan micnaha maadahi iyo reer waa beriba cimaamada waa idinku tuurnay heestaanna waa naga gadan tahay waxaan ku leeyahay maadey meeshaada ka sii wad heestan iyo hees kale oo kasii qurux badanaan kaasi weyn waa tahay markana
aanu isla wada eegno qadarkeeyu iyo showgi wacdaraha uu ka dhigay Somali Night. Amazing guys, waa u jeedaan masraxiyad cajaib leh oo soo bandhigay qadarkeeyu. waa tahay waxaan kaloo halkan hambalyo aan uga direynaa al-fannaan Liil Baliil oo ah fannaan da'yar isagana run ahaantii aad iyo aad u dadaal badan heesaha uu soo saarana muuqaaladooda ay yihiin cajiib oo weliba caddaan iyo madowba qofkii daawanaya muuqaal ahaan ku qancaayo heesaha uu sameeyo qaab internationala ayuu heesaha u soo duubtaa Liil Baliil heesihiisuna waa heeso top ah Liil Baliil hees uu soo qaaday oo aan gadmin maba arkin baaniga taa waxaa sii dheer Liil Baliil heesiisa ajaanibtan kale waa laga gadi karaa macnaha saddex eray afar eray oo ingiriish uu ku soo daraa qaabku u qaadayo innaba caadi ma ahan Liil Baliil adiga wax ka qabasho ma lihid in lagaa fuuqo maahane cimaamadaadana mar horan ku saarnaba cimaamad ahaanta kugu tuureyno kuuma hayno waa naga heesataa cimaamadaada inaan shaal kugu darno maahane midda kale saaxiibow heesta aa soo wadid yaa kiliibka markaa duuweysay falaqfalaqayaasha ku diyaarinaya ma aragti aryaa waa noolaatay geesaha dhan falaqfalaqa uu iska dhigay haddaan kii imaado gambarka meel kale ima yaalo saaxiibow intaasna waa kaftan Liil Baliil waxaan ku leenahay horumarka meeshaada kasii wada iyo dadaalka Baby break it like cocoa and the pack I see no cocoa Let the feel Coca-Cola Knock up to die Ebola We talking Motorola Got a soda for the coda Coca-Firi, Hoska-Firi, wa mashallah waa tahay barnaamijkeena maanta inta ayuu ku egyahay inta aydin ka tegin waxaan sharout siin doonaa hal qof weliba dabeecad ayay noo noqon doontaa haddii uu ilaah yiraahdo maalin kasta oo barnaamij sidaan oo kale aan soo jeedin doonaa haddii uu ilaah yiraahdo dhammaadkiisa waxaan sharout ku siin doonaa hal qof oo ka mid ah bulshadana daawata ama tiim falaqfalaq shalay waxaan siinay wiil maanta waxaan siin doonaa gabar haddaba gabadhan youtube channelkeeda indhaha soo maray anaka ilowey inaad subscribe soo saarto kadibna isku soo kaay celiy waa tahay ugu dambeyn waxaan idinkaga tegayaa tala yar oo gaaban maxaa yeelay idinkaba talooyinka ay siisan waan qaataa talada idinkaga tegayaa waxay tahay dunidaanan ku noolnahay qof kasta waxbuu hamiyaa waxbuu ku rajo weyn yahay inuu sameeyo haddii aad aragtid qof horumar gaaray dadaalkiisu isku gaarsiiyey dabcan aad aragtid qof horumar gaaray u kala kacsan tahay adiga ku dhaada xitaa qofkaas horumarka uu gaaray aa isleedahay gaar oo aad ka heshay wuxuu sameynayo oo aad rabti sidiisoo kale inaad noqotid marnabaha isku dayin qalbiga inaad ka xaqirtid oo aad xasidid weligaa meel ma gaarisid nabar le ahaane taas tale ayay iga tahay waa haddii aad rabtid inaad horumar gaartid keliya waxaa kaa xiga qofkan horumarka uu gaaray inaad gaartid dadaal dasid dadaal oo keliya meesha u gaaray iyo meel ka dheera gaarisaa laakiin weligaa isku dayin inaad qof xaqirtid waa tiim CK iyo tiim falaqfalaq isku soo wada duub kabtankooda CK oo idin leh meel kasta adduunka ka joogtaan